waxaan una isilaan tiin ba khayarta wadaan igla socotaa in la boodna gadaa una isaan isugu boodin u daawana isaan ba waqti waa idin waan aad qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu allah uu dilo ogolaadana waxa kamida isku day abi axmed looga xiyoobin iyo bilada nobel peace prize oo socda taliye ka tirsan niisa iyo ilaaladiisa oo weerar lagu dilay dowladda federaalka soomaaliya oo loo soo jeediyey tallaabo culus oo ka dhanaa ethiopian airlines iyo weliba sidoo kale somalilan oo eedeyn culus u jeedisay xasan sheekha sheegay sida dowladda federaalka waa been qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya andulusaagida naasurwada muuqaalka siisee gareeye oo meel fogna la gaarsiiyey aa kuma haysanadiina aynu ku bilownay tan iyo markii uu soo baxay heshiiskiisa afgaradka ee somalilan iyo ethiopia ee qeybo ka mid ah badda soomaaliya loogu saxeeyay ethiopia ayaa waxaa laysa soo tarayay tallaabooyinka looga jawaabay arrintaasi marka laga yimaado qaraarka ee ku diiday heshiiskaasi dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa bilowday isku day karana abi axmed oo la doonayay in looga xayoobiyo bilada nobel peace prize oo kale hore la siiyey qurba joogta soomaaliyeed oo codkooda ku biiri sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawanayay dowladda ethiopia kusoo qaaday madax banaanida dhuleed ee soomaaliya ayaa sameeyey codayn dhanka khadka oo soomaalida ku muujinayaan rabitaankooda in abi axmed lagala laabto biladaasi sidoo kale waxaa socda dadaallo ay qurba joogta soomaaliya u qaadeen arrinkaasi iyagoo baa u diray guddiga bixiya bilada nabadda ee nobel peace prize una baaqay in ra-iisul wasaaraha ethiopia abi axmed ka xayoobiyaan bilada maadaama uu meelo ka baxsan xuduuddiisa ka abuurayo colaado soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ayaa sidoo kale qorsheynaya isada garyaqaano gaara oo codsigan gudbiya kadib markuu helo sixiya shacbiga soomaaliyeed heshiiska addisawa ee ethiopia loogu saxeeyay dhulbadeedan 20 kilomitr ayaa si weyn loogu soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ku ah qaranimada iyo madax bannaanida soomaaliya uuna yahay damac soo jireen ah oo ethiopia weligeed ku saameysay inay shabadda madaxda sare ee dalka iyo shacabka soomaaliyeed ayaa intooda badan si iskumid ah uga falceliyay arrintan iyagoo meel adag iska taagay in ethiopia ee dhulbadeed ka hesha soomaaliya haa dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay iqraar ay ugu hortimid heshiiska muuse biixiya abi axmed iyadoo madaxweyne xasan sheekh uu siixay sharciga baarlamaanka federaalka soomaaliya ee burinta is-afgaradka ethiopia iyo somalilan dhanka kale faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga heliyaa weerar qorshaysan weeye maanta dagaalyahanada al-shabaab ay ka fuliyeen duleedka degmada qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday kolonyo uu hogaamiyey taliyaha nabadda sugidda degmada qoryoole ee cusmaan xasan cabdi cusmaan gaaba waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeyey labada dhinac ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inagu xaqiijiyeen goobta lagu dilay taliyaha ee saddex ka mid ah askartii ilaalada u ahaydee la socotay xilliga u dhacay weerarka marxuumkii askarta la socotay ayaa xilligaasi ka yimid dhanka degmada qoryoole waxayna kusii jeedeen deegaanka danow waxaana wadada u galay gaar ahaan tuulada buule sheekh xubno ka tirsan kooxda al-shabaab oo kadibna ku dilay weerar gaadmaa dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha hoose maxamed ibraahim bare ayaa war ka soo saaray dilka taliyaha isagoo taasi u diray ehelada marxuumka inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun allah u naxariisto walaalkeen taliyihii cusmaan xasan cabdi cusmaan gaaba taliyihiina usugada degmada qoryoole oo goorrow ku geeriyooday wadada qoryoole iyo danoo u dhexaysa isagoo gudanayay waajibaadkiisa qaran ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray guddoomiye maxamed ibraahim bare sidoo kale wuxuu ku sii daray ilaah ayaa u naxariisto jannadii firdowse ahaydna ha ka waraabiyey ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samari iimaan ha ka siiyo inta badan xuquuqa al-shabaab ayaa weeraro culus ka fuliya gobolka shabeellaha hoose halkaasi oo ay sidoo kale howlgalo ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa atmisa dilka taliyaha nabad sugidda degmada qoryoole waxaa ka horreeyey dilkii loo geystay isna allah u naxariistay abuunduulihii guutada 18aad ee gorgor oo toddobaadkan ay al-shabaab ku dileen dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada caada
ee koonfurta gobolka mudugga dhanka kale xildhibaan maxamed ibraahim macalin oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo ethoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee addis ababa xildhibaanka ayaa dowladda federaalka u soo jeediyay inay qaaddo tallaabo kana shirkadda ethoobiyan airlines oo weli ka howlgasha magaalooyinka muqdisho iyo hargeysa macalimo ayaa ku taliyay in shirkaddan ethoobiyaanka laga mamnuuco inay ka howlgasho dalka maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana madax bannaanida dalka shirkadda diyaaradaha ethoobiya marka la tixgeliyo falalka ay ku kacday ee ka dhanka madax bannaanida dhuleed ee soomaaliya waa in si degdega dalka oo dhan laga mamnuuco oo ay ku jirto hargeysa ayuu yiri maxamed ibraahim macalimo sidoo kale waxa uu dowladda kula taliyay in waddo kale ee u raadiso muwaadiniinta soomaaliyeed ee safarka ku sii mara addis ababa kuwaasi ay ku jiraan kuwa u baxa adeegyada caafimaadka ee dibadda sida indiya ama soomaalida kale ee safarka dowladdu waa laga maarmaan inay waddo kale u yeesho dadka soomaaliyeed oo tixgelintooda leh ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri xildhibaanku ujeedintan waxaa sidoo kale ka dhashay falcelin xooggan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dadweynaha soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ee internetka maxamed diiq xasan uu ka falceliyey arrintan ayaa yidhi arrintan waa inaad baarlamaanka ka hor sheegtaa xildhibaane waana gardaro cad iyo daandaansi aamiin axmed ayaa isaguna yidhi waad la soo jeedin waqtigeeda ku timid guuleysamadane go-aanka xukuumadda iyo baarlamaanka ayaan sugaynaa iyana caligaab ayaa isna ku jawaabay wax kasta haddii lagu saleeyo cadifad deg dega waxaa ka dhalan karta waxaan wanaagsanayn xasan muusef ayaa isna ku yiri falcelintiisa yaa samaynayahe meeshan waxaa ka socota gardaro garbuga waxaa xusid mudan in shirkadda diyaaradaha ethiopian airlines saamiin laga siiyey somaliland taasi oo qeyb ka ahayd heshiiska ay badda kula gashay abiy axmed ugu dambeyn xafiiska ergeya gaarka ee somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya inay fasiraad khalada ka bixisay isafgaradka ee somaliland la gashay dowladda ethoobiya bayaanka soo baxay somaliland ayaa lagu sheegay inay been tahay sheegashada soomaaliya ee lahaanshaha somaliland isla markaana somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan marna ka mid noqon maamulada federaalka ee soomaaliya sida lagu yiri qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaankan inay been tahay in somaliland ay u baahan tahay ogolaanshaha soomaaliya inay heshiisyo gasho kaasi oo lagu qildiyay heshiiskii koodii bishan iyo addis ababa ku siixeen muuse biixi iyo abiy axmeda bayaankan ayaa lagu xusay in somaliland ay horey u gashay heshiisyo caalamiya iyo kuwo laba geesood intaba dhanka kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee somaliland saciid xasan habane oo v o a la hadlay ayaa madaxweynaha soomaaliya iyo dowladdiisa ku eedeeyey bannaanbaxyadii weynaa ee ka dhacay gudaha somaliland kaasi oo lagu soo horjeeday heshiiskii badda ee addis ababa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya tuunkii aan qabnay ayuu inuu rumeeyey maraaga ayaan leenahay marka hore tuuno ayaan qabnay oo waxyaabaha qaarkood waa noo muuqdeen ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta somaliland saciid habane mudaaharaadyada iyo waxa kooban inkastoo wax badan ahayn haddana sawirka iyo muuqaalka lagu badinayay oo inta yar ee lasoo bandhigay gacan ku samays ay ahayd shalay ayaa wax yar la sameeyey isla xalay uu ka hadlay wuu soo bogaadiyey iminkana maraaga ayaa leenahay wasiir saciid habane ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweyne xasan iyo dowladda federaalka haddii soomaalinimada iyo waxa ay ka hadlayaan inuu dhab ka tahay in bulshada somaliland ay tashanaysay in ka badan 30 sano ka daaya ayaan leenahay dibindaabyada iyo waxaa kusoo dhex tuuraysaan arrintaasi iyo soo sameeyey iyo cidda la socotaa ugu dambeyntana waxa uu sheegay in heshiiskii isafgaradka ee somaliland iyo ethoobiya ay xukuumadda ku go-an tahay inay horgeeyaan baarlamaanka somaliland isagoo cuskaday ballanqaadkii madaxweyne muuse biixi uu horey u sheegay in la geyn doono golayaasha qaranka dadan muuqaalkiin intaas ayuu ku egyahay muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu